أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك دورنا بي أعلن سيدة ميديا واد دورنا ما أحد أخذ بحساسي أي نصو سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي باشي اللابات أوشا عيساي إنا يكب حيان قل مدو كدب بوكي كدعي هالكاسي اسلام مركاسينة دقنين عرس قديري في الصوماليا وحقارت كما ريحانو كسو هرجي دا بوكا اي شاگين ان لغو سميييي كرسيقو دي غلاها شعبكا اي هوب كنتوني افر ايا شير جرايكو قبتي مغالدا دو سمرري بوحينا شاگين ان لبوباي كرسيقو دي اياغو كو قوديي ان اي سان اخبالي دونين وحي هالكاسي كدعي دو سمرري كرسيقاس او افر تيسان لسو دافاي او كفرديي داگر قبي حلبان كي هوري عبد شكور علي ميري ايا دورة شديسة لغو قبتي دو سمرريب هالكاسي ايو كسو بحاي وحانا لشاعيي انو مركلة او كسو بحاي عبد شكور علي ميري او اهنين سياسة اهان ادوغو دو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو مركستان اقرب كي ستاقن وحقارت كي صحافة كل هدلي دو سمرريب وحي شيغن ان عبد شكور اي دورتين داد آن كدلان بيشا ايا اسكر سيدا اي حذل كو ديغن وحينا عدين ان اياها كرسي غاسي اي اتشان دونان dadka dooranayay ee dhuso mareeb gibigoga waxaa laga keenay magaalada Muqdisho ayagoona wajiga loo duubay maaskarna loo xiray isla markaana laga dhigay odayaashi dhaqanka musharaxiin tamareexana ay u tartamaysaa saddexda kursi ee soo hartay qofkii aan dooneynin inuu wax booba ha aado caabud waaq iyo balanbale halkaas ayaan aayaheena ugu tashanayna galmudugtii aan garbaha ka taagneynay ayaana boobaysa cid sanka naga toli kartaa ma jirta ayuu yiri mid ka mid ah waxgaradka mareexan waxa uu shaaca ka qaaday in shir weyn ay beesha mareexan ku qabsan doonaan magaalada caabud waaq maalmaha soo socdo galmudug sidaas ugama siimid ahaan karno musharaxiinta beeshaasna hattagaan caabud waaq halkaas ayaan ku dooranaynaa kuraasta hartay ayuu yiri waa beeshii labaad oo ugu goodinaysa inay isaga baxayaan maamul goboleedka galmudug kadib markii la boobay kuraastooda mareexan iyo waceysle waxay sheegeen in kuraastoodii loo boobay yaasiin fare iyo cabdishakuur cali mire oo ba gacansaar la lahaa madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waana labada nin oo aad ugu kalsoon yahay kali taliye farmaajo iyagoo ka dhiidhinaya boobkaasi ayay hoggaanka beelahaasi shaaciyeen inay isaga bixi doonaan galmudug oo aayahooda ay ka tashan doonaan si kastaba ha ahaatee baaq culus ayay u direen fila soomaaliya madaxweynaha sharci darada ku fadhiya fila soomaaliya iyo fahad yaasin dalka waxay u horseedayaan dagaal sokeeye xataa beelaha ayaga walaalahood ah ama ay ka dhasheen heshiis lama ahan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey khilaafka dani iyo ciidamada BSF ciidanka BSF ta ee Puntland iyo hoggaamiyaha maamulkaasi Saciid Dani ayaa wali qoorta isugu jira kadib xilka qaadistii uu ku sameeyey taliyaha ciidamadaasi Saciid Dani oo uu damac kaga jiro 16 kursi ee taalo boosaaso ayaa u dhaqaaqay isbeddel uu la damacay hay'addan ayaa ilaa ay hadda shaqeyn la ciidankani ayaa dhawaan gudaha u galay magaalada Boosaaso waana ciidamo ka badan 3,000 oo askari waxaana loo diyaariyay inay ka hortagaan halista culus gaar ahaan duulaanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhiiso ciidan badan ayuuna Saciid Dani dhankiisa geeyay shalay waxaana halkaasi tagay wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Samad iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland shir jaraa'id oo ay saxaafadda u qabteen ayaa u badneed eedeen ku wajahan hoggaankii hore ee ciidanka BSF ta waxayna u muuqdeen niman raba inay qariyaan damaca dani ee 16 kursi ee taala magaalada Boosaaso haddana qarin la duulaanka ay u socdaan saraakiil ka tirsan BSF ta oo shirka wasiirka amniga kadib iyagu shir ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa iska fogeeyay dhammaan eedaha loo soo jeediyay waxay mar kale ku celiyeen inay qaadaceen isbeddelka uu dani iclaamiyay iyo xilwareejintii uu wasiirka u tagay magaalada Boosaaso si kastaba ha ahaatee dani xaaladda ayaa ku xun fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah beesha caalamka oo war saxaafadeed ka soo saartay doorashada iyo musharaxiinta loo istaagay isla markaasina dhagta dhiiga u dartay guddiga boobka ku haya doorashooyinka qaranka beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saartay walaaca laga muujinayo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka waxayna dalbadeen in la helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay aqbali karaan dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya dalbadeen in 24 Diseembar lagu soo dhameystiro doorashada golaha shacabka kadibna si degdeg ah lagu soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha cusub waxaan ku baaqaynaa in daahfurnaan buuxda loo sameeyo dhammaan geeddi-socodyada la xiriira
oo ay ku jiraan magacaabista gudiga soo xulista xulista ergada diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta kuraas u xirista haweenka musharaxiinta ah si loogu hoggaansamo qoondada 130 ee lagu heshiiyay iyo maareynta lacagaha musharaxiinta ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka waxa aan sidoo kale ugu baaqaynaa gudiga doorashada in ay fududeeyaan gorjoogteynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta ayaa lagu yiri warbixinta sidoo kale waxay ku adkeeyeen howlwadeennada doorashada inay tixgeliyaan xaqa ay musharaxiinta u leeyihiin inay isu soo taagaan doorashada iyada oo la marayo jawi ku dhisan tartan dhab ahay oo xalaal ahi taa ayaa jawaab iyo garab istaag cad u ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka master jawaari oo laga hor istaagay inuu isku sharaxo kursigiisa hase ahaatee beesha caalamka ayaa marnaba aqbali doonin doorasho boob ahi waxaan ku dhiiragelinaynaa ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbiyaan cabashooyinka doorashada inay sidaas ku sameeyaan iyagoo u maraya habka sharciga ah ee loo sameeyey ujeedkan qoraalkani ka soo baxay beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay walaac xooggan ka muujiyeen hannaanka doorashooyinka gaar ahaan midda golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay dalka islamarkaasina farmaajo iyo tiimkiisa ay boob xooggan ku hayaan si kastaba ha ahaatee mar haddii ay ka soo horjeesatay beesha caalamka in boobkaasi uusan marnaba suuragelaynin maxaa xal u ah tiimka filla soomaaliya ku dhuumaalaysanaya islamarkaasina isdhahaya doorashada booba madaxweyne xoog ahna soo saaraya taas cid ka ongolaanaysa ma jirto dalkana waxay u horseydayaan dagaal sokeeye qoraalkani waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amison biljamka kanada denmark etoobiya midowga yurub finland faransiiska jarmalka urur goboleedka igad eerland talyaaniga jabaan kenya ururka jaamacadda carabta holland norwayn boland qatar ruushka suudan sweden switzerland turkiga uganda boqortooyada midoobay ee britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay fadlan haddii aad ku xidhan tahay warbaahinta calan sida meediya ra'yigaaga iyo codkaaga xor ayaad u tahay soo dhiibo meel dheer ayaan gaarsiin doonaa hubaal bulshada soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa dhagaysan doona haddaba ka soo dhiibo kiiskii igraan tahaliil oo la shaaciyey islamarkaasina laga dhigay in nisa aysan wax dembi ah ku lahayn taa macnaheeda madaxweynaha wakhtigii ka dhacay iyo tiimkiisa waa dembi la'aan oo gabadhaasi igraan ma dilin cadaaladdii halkay martay sida ayaa cadaalad laga dhigayaa hooyadii oo hadashay ayaa tidhi cadaalad ilaahan ka sugaynaa xoog iyo cadaalad darro ayaa ka jirto soomaaliya ra'iisul wasaare rooble kadib markii uu farmaajo la heshiiyey miyaa la sixray waa ka xarigii goostay madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag maxamed cabdilaahi farmaajo oo raggii dilay igraan tahaliil gebi ahaanba ka dhigaya xildhibaano boobka uu ku hayo xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya midowga musharaxiinta mucaaradka oo awood beelay fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya calan sida meediya halka aad joogtid iyo magacaaga fadlan nala joog وعنا عيلا قرقر وعنا عيلا قرقر وعن جوا عركة وعن جوا عركة في مركز توقتها
Yeah.